maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Professor Xasan Cali Cismaan oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay deyn lacageed oo lagu leeyahay hay'adda wadooyinka Soomaaliland, isla markaana ay la kala wareegeen wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed. Maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland waxa uu si faahfaahsan uga hadlay lacag dhan $500,000 oo deyn ah iyo sifaha deyntaasi ay ku timid. Deymaha nagu taagan 2015-kii waxa weeye 15-kii nagu soo wareegay, u soo wareegay 2016-kii u soo wareegay weli taagan waa lacag ilaa $500,000 ku dhow $500,000. Haddii aan kala qaybiyo waxa weeyaan u kala qaybsan yihiin baanku deyn buu nagu lahaa welina leeyahay. Deyntaas waxay ka timid qalabkii aan waayo soo iibinay wadada Aaragaaba 2014-kii ee baaqi ka tahay weli. Qalab baa lagu soo iibiyey lacagta, qalabkaasna weli wuu shaqeeyaa alxamdulillaah. Shirkadaha ka shaqeeya wadada baa iyaguna lacag $1,000,000 ku dhow ayay leeyihiin. Waataan idiin sheego xoogii shaqada iyo budgetka kala batay marka xaggay u soo wareegtay deyntaasi. Waa shaqadii socotay unbaa keentay iyadana. Waxaa kaloo jira mashruuca kharashkiisi oo July ilaa December 2015-kii waa iyaguna ayaduna ah ilaa $1,000,000 iyo badh lacag ku dhow. Waa July, yacni bishii 7-aad ilaa bishii 12-aad shaqadii la qabtay bay ka taagan tahay $1,000,000 iyo badh. Daamur baan iibsanay, laba dafcadood buu ahaa. Koore wuxuu ahaa muxuu ahaa 720,000 buu ahaa oo fuusto oo wada bixinay lacagtiisii. Ka dambena wuxuu ahaa ilaa 820,000 oo fuusto buu ahaa. Guud ahaan 350,000 oo fuusto isku noqonaya daamurku. Dafcada dambe oo 720,000 ah 820,000 ahayd ayaa lacagtiisii waxaa ka taagan $1,700,000. Daamur ahaan buu laakiin u yaalaa. Lacagta $1,000,000 marka hore waxaa loogu talagalay inay bixiso wasaaradda maaliyadda, laakiin waa deyn taagan oo kala wareegii labada wasiir ku soo beegmay. Oo bimacnaa wasiirkii hore shaqadii uu haynayay ayay saa u socotay, wasiirka cusubna wuu la wareegay iyadoo deyntaasa u taagan tahay. Shaqooyinka kale waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa wax xafiiska ku baxay iyo shaqaalaha ka shaqeyn jiray meesha SRA baa la odhan jiray xuquuq ay lahaayeen wax aynkaasa. Marka la isku wada daro lacagahaasi oo lacag cid ku maqan aan ahayn laakiin shaqo ku maqan ayay maxaan ku dhahay ayaa loogu leeyahay. Laakiin waa deyn dadkii waxaa galay shaqada qabtay ay leeyihiin weeye. Xafiiska deyn bay ku taho, dadkii shaqada qabtay baa nagu leh. Waa culaysna saaran wakaalad ahaan. Haddii aan runtii gurmad loo helinna dhib yeelan doonto hadii hore loo bixinin, waayo shaqadii maanaan joojinin. Halkii bay ka socotaa wax dee u hakanay marka ma jirto tan oo dib loogu soo noqonayo way taagan tahay. Taa kalena way socotaa, way barbar socotaa, iyaduna waa intii in leegun baa soconaysa. Marka saana shaqadu u joogsanin baan anagu culayskaas saaray inay hawshaas sidaa u hirgasho. Kullu isku wada daro waa $500,000 oo kharashkii wadada ah. Maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland waxa kale oo uu ka hadlay mashruuca dhismaha wadada Ceyrigaab halka uu marayo iyo guulaha waxqabad ee ilaa hadda laga gaaray. Maanta runtii waxay maraysaa meel lagu faano. Carradu ama carratuurku wuu is wada gaadhayaa haddii lahayna gaadhsiiyo dhowaan. Waxaan 15 kilomitar ahayn baa u dhexeeya qaybtii kasoo socotay xagga bariga iyo qaybta xagga socota galbeed ka socota. Bimacnaa marka waxa weeye carratuurku wuu is wada gaadhayaa haddii lahayna gaadhsiiyo labada wiiga soo socda. Bimacnaa wax weeye waxa dhinaan doona wax aad u yar baa dhinaan doona haddii ilaahayna gaadhsiiyo 2017-kana inaan badi ahaan gebagabeyno ayaan rajo ku qabnaa haddii lahaydmo. Dhanka kale, duumiyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland waxa kale oo uu ka hadlay dhaawacyo soo noqnoqday oo ku dhacay biriijyada Kalajab iyo Geelookor, isagoo laamaha amniga dalkana u soo jeediyey in ay wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda wadooyinka ay kala hawlgalaan sidii dhibaatadaasi wax looga qaban lahaa haddiiba ay jirto gacan bini'aadan oo waxyeelo u geysatay biriijyadaasi.
ودوين كومها هون تا إرجع ولا دست